carwada Churi Store magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay adeegyo cusub ay bulshada macaamiisheeda la wadaagtay. Carwada Churi Store ayaa soo bandhigtay adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin noocyada uduuga ee haweenku isticmaalaan ama guryaha lagu qurxiyo. Carwadan cusub ayaa qiimo dhimis u samaysay macaamiisheeda, waxaana ay soo bandhigtay qayb cusub ay ka furanayso suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa. Sucaad Xuseen Maxamed waa mulkiilaha carwada Churi Store, waxaana ay bulshada u soo bandhigtay waxyaabaha carwadeeda lagu iibiyo. Baa cusubna waan keennay, waxyaabo kale cusubna waan kusoo kordhin doonaa insha allah. Carwadu waxay soconaysaa maalin keliya, waa one day, 9 subaxnimo ilaa iyo 11 habeennimo insha allah. Waxaan ahaa artist dabaadyada iyo trayada aniga designkana gareeya. Qofkii u baahan inaa magaciisa loogu qoro ama loo design gareeyo kalarku doonaya waan u sameeya. Macaamiishayda qaaliga ah ee customerkayga waxaan ugu talagalay qiimo dhimis 5% ayaan ugu talagalay inaan maanta u sameeyo. Haddii Ilaahay idmana biidnillaah, waa markii ugu horreysay inaan first time ku sameeyo Hargeysa carwo insha allah. Dukaanku wuxuu ku ooli doonaa insha allah idaacadda haddii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale intii carwadu socotay ayaa waxaa ka soo qayb galay haweenka adeeganaya carwada, waxaanay ka hadleen dareenkooda iyo sida carwadani loogu baahnaa. Waxaana dumarkaa u baahan, raggana waa la keeni doonaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ifantkan aadka u quruxda badan leh ee walaashay noo soo bandhigtay. Waa istoorkii horeeyay Hargeysa la keeno barafuumis iyo maxay hedeen uunsiyo cuudad aad u qiimo badan oo qaaliya. Farxad weyn bay ii tahay customarkaan ahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan. Aad baan ugu faraxsanahay. Insha allah waxaan ku dhiirigelinayaa inay sii wado oona walaasheen insha allah niyad jabin, cause businessku bilow buu markuu bilowga. Haddaad maaragtay marketkaagu fiicnaan waaye inta hore u malayn maa weli marketkeedu inu xumaadee qofkii dhismaaral baa ku dhacaya. Laakiin waxaan ku rajaweynaa walaasheen inaan anagu haddaan dumarkii Soomaaliland nahay dhiirigelino oon kusoo dhaweyno insha allah saaxadda businesska. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Star, Hargeysa.